Shirka wadatashiga maalqabeenada oo lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda dawladda deegaanka Soomaalida uu soo diyaariyay xafiiska qurba joogta ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimadda dawladda deegaanka Soomaalida waxana ka soo qayb galay xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar wasiirka maalgashiga iyo qurba joogta dawladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdisalaam Yuusuf goorreen waxa halka ka hadlay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar oo sheegay inay ka faa'iideystaan maalqabeenadu fursadaha ka banaan dawladda deegaanka Soomaalida isla mar ahaantaana ku soo kordhiyaan horumar la taaban karo wadatashigu wuxuu noqonayaa kow maxaa fursado jira oo laga faa'iideysan karaa ta labaad waxa weeye maxaa shuruuca oo in la raaco ay tahay dad fara badan oo waxaa laga yaaba dhaqaalihii haya ama fikirkii haya yaa laga yaaba inay garan la-yihiin wadadii loo mari lahaa ee wax ku maalgashan lahaayeen dad fara badan waxaa laga yaabaa fikirkii iyo dhaqaalihii iyo meesha loo mari lahaa garanaya ayaa aan garanaynin sida ay ula kaashan karaan dad kale oo iyaga qaaba ku xoog badan oo laga yaabo inay marka bilowga hore ka caawin lahaayeen marka waxyaalahaasoo dhan waxaan rajaynayaa in wadatashigeenu ka soo baxo natiijaduna ay noqoto in jihad la isla qaato oo ayna noqon mid ku kooban uun halkan inta maanta lagu wada hadlo wax la isku weydiiyo in saa lagu karto inay noqon baan rajaynayaa mar kale waad mahadsantihiin xukuumadda waxay diyaar u tahay inay gacan qabato dadka diyaarka u dhashay ee fursadaha ka faa'iideysanaya dadkeennu hadda waad ogtihiin isha dhaqaalaha ee keliya waa dowladda xaalaha buuqa badan iyo dagaaladu abuurmayaan waxa weeye maadaama waxyaalihii adduunka kale dadku ay ku kala mashquulayeen aan lagu mashquulsanayn ganacsato ha noqoto culmaawtiin ha noqdo daanyaro ha noqoto cid walba mushaharka dowladda iyo shaqooyinka la xidhiida un dowladda ama qandaraasyada la xidhiida uba noloshii ay ku soo ururto marka taasina tuudee aan fici karta dadka maaha waa inay jiraan maalgeliyaal waaweyn oo dowladdaba u dhigmo oo lacag haysta oo aan maaragta dadka ay shaqaalaynayo dhanka kalena waxaa halkaa ka hadlay wasiirka qurbajoogta iyo maalgashiga mudane Cabdisalaam Yuusuf marka xafiisku xafiis ahaan hadda qoraal yar baan soo jeedinaynaa haddii la haydha boqolkiiba 80 waqtiga idinka aan siinayna marka wixii caqabada jira wixii kuwa taaba galay bayaaragnimadooda kuwa hadda xaalad in laga caawiyo u baahan inay soo jeediyaan waan dareemayaa infrastructure-ka aad buu liitaa jidadka shaqooyinka haysaan meelaha qaar jid malaha layd male biyo malaha dadka qaar waxaa laga yaabaa dhul inayna dhul ku filan inay helin marka discussion baan furan doonaa marka waxaan kusoo dhaweyn tiimkana iyo xafiiska inay wax yaroo kooban soo jeediyaan intaa kadib waqtiga badan idinka aan siinayna xafiiska waxaa u diyaarsan tiim minit qaadaya abukacan ibrahim wareer koryaal